magaalada Kismaayo ayaa laga daahfuray shirkad cusub oo lagu magacaabo Warsan ATM Limited, taas oo ganacsatada Kismaayo u soo bandhigtay fursado ganacsi oo ay ku sameyn karaan maalgashi. Shirkadan oo ka mid ah shirkadaha ku shaqeeya sarifka lacagaha kala duwan ee dunida ayaa dadka ku dhiirigelinaysay inay maalgashtaan, iyadoo oo shirkadu sheegtay qofkii ku darsada ganacsiga ay wadaan lacag dhan $1,000 in uu helayo 20% faa'iido ah, taas oo uu bil kasta qaadanayo lacag dhan $200. Maxamed Cabdinaasir oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo halabuurka ganacsi si dhaqaalaha dalka uu kor ugu kaco. Waxaa la yidhi wadamadu kolkay soo korayaan gabdhaha yaa xoogga la saaraa si wadankaasi u soo koro. Hadda dadka wax qoraa saasay yidhaahdaan, aniga maaha dumarka xoogga la saara bayda. Marka hadda inagu macal bisinis ahaan waa inaan dumarka xoogga saaraa waan umalaynayaa. Gabdhuhu waa inay businesskana keenaan, dowladahana muxuu ahaa soo dhisaan. Waxay dhahaan weliba qaybta security-ka iyo meelaha corruption-ka laga ilaalinayo gabdhaha loo badiyaa bay yidhaahdeen, si ay u suuro gasho inay dadku yara xishoodaan. Ama gabdhuhu ceebtay neceb yihiinoo ninku wuxuu samaynayaa xoogaaga intuu isku urursado ka sii daynayaa. Akhyaaray xoogga ha la saaro businesska, waan soo dhoweynaynaa. Aad baan idinku taageersannahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Dadku ha ka qayb qaateen. Muxuu ahaa cid kasta oo shacabka ah ka mida oo u baahan su-aalaha iyo waxay qabtana ha laga qanciyo meesha idinku iman lahaayeenna u sheega. Imaam Rashiid oo ka socday dalada Junsa ee ururada bulshada rayidka Jubbaland ayaa sheegay in loo baahan yahay in shirkadaha dadku ay maal gashanayaan ay la imaadaan hannaan ku dhisan ammaano si damaanad qaad loogu helo dadkana xoolahoodii aysan uga lumin. Laba shay baa muhiim noo ah annaga. Laba shay waxaa weeyo ammaano, xoolahan aan dhiibanayno ammaanadooda bal faa'iido yeelkeeda intii yarayd oo dhiibtay inay iin nabadgelayso oona qasaaraynin oo intaydii aan ayna cirka aadaynin faa'iidada yeelkeeda ammaanadaas inaan helo oo mulhamad u ahaana aan ammaanadii aana damaanad helo damaanad ammaan aan helo. Taas waxaa weeye waa midda noogu muhiimsan. Midda labaad oo noogu xigta waxaa weeye annaga dad muslim ahaan nahay wax annagu waa kooban yihiin, jid cad baan ku soconnaa, jidkaas cad wixii ka leexsan waa ku wareereynaa. Wixii waa yihiin wax xalaal ah oo wax xalaala ma yihiin oo culummadii ma kala soo tashateen oo ma soo weydiiseen oo wixii wax xalaala ma yihiin. Labadaas ayaa noogu muhiimsan. Haddii labadaas la helo waxa weeye dadku waa jecel yihiin inay faa'iidaan. Annaguna dad dowlad la'aan iyo ganacsi la'aan iyo wax walba kusoo dhaceen baan nahayo waa u baahan nahay in managa gacan qabto oo kor dadka nagu soo kaco waa u baahan nahay. Faaduma Maxamed oo ah maamulaha shirkadda Warsan ATM Limited ayaa sheegtay in hannaanka ay ku shaqaynayaan ka shirkad ahaan uu yahay mid ammaano ah oo qofka maal gashanaya shirkadooda marnaba uusan soo gaaraynin khasaare hantiyad. Waxaan ka maqlayay yacnihii dumarka wax loo dhiibto waa run. Dumarka wixii loo dhiibto way adkaynayaan. Loo dhiibto waa ammaan. Marka waxaan jeclaan lahayn haddana loo dhiibto xoolaha inaan adkayno. Anig markii hore before intaan imaanin kambaniga anaa lacag ku darsaday, waana dhadhamiyey lacagtiina waa dhadhamiyey. Anoo joogo maxaa la dhahaa Muqdisho, lacagtaydii ay soo dhacday, tii kalena waan sugayaa. Marka xoolaha meel fiican bay maraysa xoolihiina, anagana gacanta ku hayna, anagana hayna oo dumar ah. Marka hadda sanadkana dumarka aamina. Marka dumarka wax loo dhiibtaa ku soo dhawaada. Aad baad u mahadsantiin. Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto, CNA TV, Kismaayo.